xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur oo maanta t v ga ariel uu warramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu baaq u diray bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada burco isagoo ku wargeliyey in lagu jiro wakhti roobaad islamarkaasina loo baahan yahay in la ilaaliyo nadaafadda lana xoojiyo fayadhowrka waxaana uu xogayuhu bulshada u soo jeediyey inay kala shaqeeyaan arrimaha ilaalinta nadaafadda iyo xoojinta fayadhowrka xogayuhu arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa sidatan alxamdulillah horta ilaahay nicmadiisa ilaah wuu inoo shubay ilaahay mahadaa ka gaadho waynan ilaahay umahadnaqnaa oo u shukri naqnaa marka ilaahay nicmadiisa na siiyo ilahay wuu inoo sii siyaadinaya marka labaad nicmada imika daaday wax dhibaata cid la gaadhisiisiyey ama aanu maqalay ma jirto waa wax ilaahay iyadana loogu mahadnaqaa waxaan runtii dadweynaha halkan fariin uga dirannaa oo aanu ku wacyigelinaynaa oo aanu ku baraarujinaynaa dadweynaha oo aan u sheegaynaa nicmadaa daaday nimco walba nusqaan bay leeday baa leh haddii aynaan nicmadaa ilaahay noo shibay ka taxadirin inay nusqaan nagu keento ilaahay nagu keeni maayo dee waa dhibaato dadku waxay caadaysteen sida qaalibkaa marka roobku daayo qodobka ugu horeeya halkan ka sheegay dadka ku wacyigelinaya marku roobku daayo inay dadku qashinka laamiyada raaciyaan ama meelaha biyo mareenka ah iyo iliilaha magaalada biyaha soconaya inay dadku raaciyaan biyaha qashinkii taa waxaan u sheegaynaa muwaadin marka hore markaad qashin biyo raaciso waxaad ogaataa gurigaagi intaad qashinkii ka soo saartaad biyo raacisay guriga kugu xugun bay istaagayaan biyi qashinki markaa dhibaatada halkii bay taagantahay muwaadin wax laali waxaad kordhisay ma jirto waxaanu leenahay annagaa ku khasban shaqadeeda ah inaanu bilicda iyo nadaafadda magaalada ka shaqayno gaadiid bay dowladda hoose leedahay maalin ay ka gaadiid badan tahay ma jirto marka waxaanu leenahay inay muwaadiniintu nagala shaqeeyaan nadaafadda oo ay isku kaayo garab taagaan oo aanay biyaha raacinin qashinka ee ay ku hubsadaan gaadiidka dowladda hoose ugu yaraan 150 ama 160 meelahaas waxay noqonayaan shaqaalaha nadaafadda ka shaqeeya taa waxaad garanaysaa inaanu ka fuuryeelay kow ka dhignay nadaafadda guud ee magaalada burco waa magaalo madaxdii labaad ee jamhuuriyadda somaliland way kobcaysaa maalinba maalinta ka dambaysa marka waxa weeye annaga waxaa nagu waajiba inaanu annaguna la jaan qaadno korarhka dadka iyo magaalada dhismaheedaba marka muwaadiniinta waxaan ku celceliyay xilli roobaad baynu ku jiraa nagala shaqeeya nadaafadda oo nala ilaaliya oo idinku wax kalaha nagala qabana ka daaya biyahan aad raacinaysaan qashinka laamiyadan aad qashinka dhigaysaan waxaasoo dhan waa dhibaato ma jecelinano dadka ay kula degdegno ganaax iyo xarig laakiin dee haddii laga waanto weeyo ganaax wuu imanaya marka waxaanu leenahay nagala shaqeeya oo nala ilaaliya nadaafadda iyo magaalada bilicdeedaba laakiin haddana waxaa jira meelo ka mida wadooyinkaasi ay biyuhu fadhiistaan waqtiyada roob arrimahaas maan u baahnayn in xilligan aad wax ka qabato runtii dee way jirtaa oo horaan u sheegay burco waa meel iska banaan isku simano sida magaalooyinka kale ma aha meel buuroo biyuhu ka qulqulayaan markii wa dhaafayaan burco haddii roob yari ku da-o biyo fadhiisinkeeda wuu badaya waa dhab dadkuna cabatinkooda aada buu bata annagu waxba ka hagran mayno gaadi imikada aynu wada hadlino gaadiidkaygii waxay ku maqan yihiin biyaha magaalada dhexdeeda fadhiistay siideyntooda meelaha gudgodanka biyo fadhiisanaan buuxbuuxintooda dhawaaqa xogayaha dowladda hoose ee degmada burco cismaan maxamed sheekh cismaan nuur ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii u dambeysay uu si isdaba jooga uga curtay roobku magaalada burco iyo guud ahaanba nawaaxiga gobolka togdheer maxamed mataan gabelaax ariel t v burco